إنا لله وإنا إليه راجعون، إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. رنتي وحد دعدا حنون بدن تيرايا بدن مرقد له أي كس كدعد يقول كهيران حالي قل يهن إلهي دين تسكو بين أبورا نهيا وحاس قصين مهيان دولة الجلاع يلا سياسيين تكوربشن كوضا إلهي كو مسمى ديدة محالة إلا ودن ككالدات سرانتيسة حق مسينا يسو inay ilaahay diintiisana ku tuntaan dadkana dhigooda banaystaan kulanti waan saaxiibayaal soo dhawaada meel walba joogtaan waxaan halkaa idin ku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyay ee xasuuqii ka dhacay gobolka Hiiraan iyadoo siyaasiyiinta iyo waxgaradka bulshada Soomaaliyeed ay si weyn arintan uga hadleen ugu horeyn kooxda Al-Shabaab ayaa si jeesjeesa uga hadashay xasuuqii ka dhacay gobolka Hiiraan ee ay halkaasii ka geysteen afahayeenka kooxdaasi عبد العزيز أبو مصعب أيها كهر لي ويرردي دادك بضان أي كل لايين أي كدعي عاي قبل كهيران يقل قدود أي برتمها صوماليا نين كان أحد لي الشباب أيها كدو دي إن أو قبيل قارها يسن بيكسن بس أي بعصان أيان كو حمع وسلية و أي دولد صوماليا يساحي بديدة أي أبابو ليان سيدا أو حد الكودي سيدا وكالي أبو مصعب وحاو الشيغي إن دولد صوماليا أي مركز تو تجابيسو فسما عصب أي كل دقالميسو كوحدة الشباب سيديو isagoo oo qiray in ay dagaal gelinayso ama ay tijaabinayso in qabiilada Soomaaliyeed ay soo dagaal galaan sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba tijaabinayso farsamo cusub isla markaana ay doonayso qabiilo khaas ah in ay dagaalka geliso waxa uu intaas ku daray reer walba jifo walba iyo qoys walba oo Soomaaliyeed oo go'aansada in ay Al-Shabaab hor istaagaan ay cagta marin doonaan isla markaana ay dabka saari doonaan waa sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka warqabaan in uu socdo qorsho qabaa'ilo qaar ay ku doonayaan in ay Al-Shabaab kula dagaalamaan waxa uuna u diray fadhiin cabsigelina isagoo oo sheegay in ay dhammaantood qorta ka wada jari doono qabiilada Soomaaliyeed ee ka hor yimaada halganka Shabaab ay ugu jirto in ay Soomaaliya wada qabsato sidoo kale ninkan ayaa sheegay in ay kooxda la socota siyaasiyiin wada qorsho qabaailka looga horkeenayo Al-Shabaab waxaana leenahay buu yiri ka jooga arintaas ugu dambeyntii sargaalkan ka tirsan Al-Shabaab ayaa sheegay in sabtidii shalay ay fuliyeen howlgallo aad u badan oo ay ka kala dhacay jubbooyinka shabeellooyinka Bay iyo Hiiraan kooxda Al-Shabaab ayaa xalay deegaan hoostaga Hiiraan mar kale ka fuliyay xasuuq isla markaana ku laayay dad shacab ah oo aad u fara badan dhinaca kale xildhibaan maxamed ibraahim macalimo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ee ka soo galay maamul goboleedka hirshabeelle ayaa ka hadlay dadkii shacabka ahaa oo ay kooxda Al-Shabaab shalay ku xasuuqday duleedka magaalada beledweyne xildhibaan macalimo ayaa ujeedka Al-Shabaab ka leedahay xasuuqaas ku sheegay in ay tahay cabsigelinta dadka shacabka si aan loogu dhiiran in la iska celiyo loogana hortago khataraha iyo musiibooyinka ay halkaasi ka wadaan waxa uu sheegay habdhaqanka ku salaysan gumaadka naxariis darrada ah iyo xasuuqa baabi'inta bulshada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ay wadaan ujeedkiisu u yahay cabsigelin argagaxgelin si aan loogu dhiirin in la iska dhiciyo oo looga hor yimaado fikirka ay wataan waxa uu hadalkiisa ku daray in aan loo dulqaadan karin waxa ay Al-Shabaab ay wado isla markaana ay ku doonayso in gabi ahaan shacabka Soomaaliyeed ay dabka saarto xildhibaan macalimo ayaa sheegay in falkan uu muujinayo in uu soo dhawaaday waqtigii Al-Shabaab ugu dambeeyay isla markaana ay bulshada Soomaaliyeed ku midoobi lahaayeen si weynna looga hortagi lahaa shacab ahaan iyo ka dowlad ahaanba shacabka oo midooba waxa uu keeni karaa buu yiri in Al-Shabaab la ciribtiro isla markaana Soomaaliya laga sifeeyo ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay in Al-Shabaab loola dhaqmo sida ay iyagu dadka ula dhaqmaan waxa uuna yidhi Al-Shabaab in dhar runa ayay ka cabsan karaan mooye hadal iyo cambaareyn waxba kama tari karo waxa uuna ku baaqay ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan in hubka la qaato isla markaana si wada jir ah looga hortago weerarada arxan darrada ee kooxda Al-Shabaab ku hayso shacabka Soomaaliyeed dhinaca kale howlgalka midowga afrika ee fadhiidka ee soomaaliya isla markaana magaciisa loo soo gaabiyo artemis ayaa shaaca ka qaaday in ay jawaab degdega ka bixin doonaan markii ay Al-Shabaab ka fulisay duleedka magaalada beledweyne kaasi oo ay ku xasuuqday shacab gaaraya ilaa iyo 20 qof halka ay ku gubeen gawaari gaaraya ilaa iyo 10 artemis ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay in la shaqeeyaan ciidamada soomaaliya si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab
حدبا هذا كان كسو ييري أتمس إيه ميدوغا أفريكا أي بلشا الصوماليات جعلي سنين ما داما إيهو أي ودنكو أجوغان إن أي لدغ علمان الشباب إسلاماركانا أي سن وحشاقا قوانين أي ناسك قاتال لعق بلاشا شعب كسوماليين أي فالعلم وين كلاكل من هذا كسو ييري أتمس وحاينا شاقين إن أي إسكاقب حان دالكا ما داما أي سن أمنيقي لغوكي شي أي لعقها بدن الوسيني أي سن وحبكا قبان كرين أتمس أي دلعين حوغن كلاكل من قرالكي حالي سو سارين وحاينا لكل من هنجب هذا علوس يدا أوح اللي بعنادا يمسوليين تدولة دقاركود أي كسو جيدا شبالو ينكا أي فرين ودرين إسلامر كان أدك أغهر إمادين هذا الكاسو ييري أتمس كاسيو أمغضي ميت كليئة عن بارين ويسن لسعانين واحد جواب أما فالعلن دق دق أه دنك كلمة حوينها مامو القبلات كجوبلان أحمد محمد إسلام ووايدا دنبك مغناء ساحدة سياسة دا صوماليا إساقو حانون هاي أوغي أغو مغناء دلك الدباديسة أيا صوح اللي أو نكه اللي حسوقي كدعي دولات كمغالة بردويني مدحوينها مامو القبلات كجوبلان ayaa ku baaqay in laga niyad jabin dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab kadib xasuuqi ay kooxdan dad sacab ah ugu geysteen duuleedka magaalada Baradweyne waxa uu sheegay in murugada la qaybsanayo heelada iyo dadkii ay jaclaayeen ku waayay musiibada ka dhacday gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle halkaas oo kooxda argagixisada ay ku xasuuqeen dad sacab ah madaxweynaha Jubaland ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka go'an tahay in ay dilaan qof kasta oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogaba waxa uu hadalkiisa ku daray inuu ugu baaqayo bulshada gobolkaas in ayna ka niyad jabin dadaalladii ay sida iskooda u wadeen ee la xiriiray dagaalka ka dhanka ah argagixisada ugu dambeyn Axmed Midoobe ayaa sheegay in wadada kaliya ee kooxda Al-Shabaab looga adkaan karo ay tahay in lagu qaado hawlgal mideysan oo ay u dhan yihiin dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed sidaas oo kaliya ayaa lagu cudubtiri karaa kooxda Al-Shabaab ayuu yiri Axmed Midoobe waxaa socda dadaallo ay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu gurmanayaan dhacdadii ka dhacday shalay magaalada Baradweyne iyaga oo bulshada Soomaaliyeed ay gargaar u fidinayaan dadka halkaasii musiibada ay ka soo gaadhay waxaana gurmadkii ugu horeeyay u ka yimaaday dhanka maamul goboleedka Puntland shacabka magaalada Boosaaso ayaa noqday shacabkii ugu horeeyay ee soo dira gawaaris ugu jira shaxnada dawooyin iyo raashin ah iyaga oo shacabka Soomaaliyeedna loogu baaqay in ay si degdeg ah u gurmadaan walaalahooda musiibada ay soo gaartay. Ilka Hiiraan ninkii ka haraa haybta kama dhalan halkan waxaa ka dhaqaaqaysa 22 candhameedle oo u socota gobolka Hiiraan oo ka yimid magaalada Boosaaso ma aha UNDP ma aha meesha caalamka waa walaalo Soomaaliyeed oo isu tagay waxaan aad ugu mahadcelinayaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daray raggii ka shaqeeyay Sheikh Fuad dareenkaaga waad aragtaa waa murugkii iyo juhdigii wax dhaqaaqaya hadda waa waajib arrintaas iyada ah Ilaahay subxaanahu wa ta'aala innamal mu'minuuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum mathalu almu'miniina fi tawaadihim wa ta'aatufihim wa tarahumihim ka mathali aljasadi alwaahid idha ishtaka minhu 'udwun tadaa'a lahu sa'iru aljasadi walhumma wa laalayhi runti waqti badan baan u soo jeednay saakay alasay baan ka soo dhaqaaqnay meesha la yiraahdo Boosaaso markaas raadis wax tukanay waxa la yaab leh abuu karow 3 saacadood iyo 45 daqiiqo garow u soo socnay marka maasha Allah Ilaahay subxaanahu wa ta'aala walaalay dhibka ka qaado umada Soomaaliyeed